السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر أو فيديو عصب أو حيس لحن. كل جينا عدو والله نهاي. لكن عدو جاها جو خو بدن هيا. بكي أظهر مر جرتيد. وحالجيا بقى عدو جونا أظهر مر جارين أم عان نقولين. إنها ما أنت عدو ليه ذهاي. لكن هدي أظهر مر جرتيد عدو جاها أدي أت أيق بدن هاي. فنانين تنا وبني آدم أنا جو كله عدو أي قبام ولي عدو يدكو أبوهم. وحنا لجيا بقى نفس الدوضة إن يكو ويان يجونا ندم بجين أما يجونا قلب سنين حبا. ما تو حنا كهاد لينا. شنت فنان. وكل جينا أكحو من دمشق الدوضة. أهين فنانين تا وعن سن وقت جودا. بيجي وحق هاي فنان آدي آد عن وحن وحنا نترتمي جري توباك يو سنوب دوغ. بيجي وحق صاع عن بحي مركي أو حبسي كسر بحي لو نقبتي جلست دراجة ذا وعي وحق هاي ديلا عن وعن مجال له وأسيجا دجناي. مركي أو حبسي كسر بحي وحق بري رابك. وحونا طافس حي ألبوم كيس كوات أسوم مركبة آذي آد عن أنا خضي فنان والبو أما شخصية والبو عن أهن أخر مرجعتي عدو أي قبطة بيجنا عدو ياشي سآذي آد أي أبتين خاصة أسيجا عدو يالكلا أو بدن أيو لهاجري مركي أو دروجت جدي جري عدو يالكلا نو ياشي مركي أو عن نخضي بيجي مركي أو أركي ألبوم كيس كوات إنه مجال كأنج جبيه أو فنانين تكلتن أو ميل ساري وحو سو ساري البنكيس او لغو مغا عاباي Life After Death اما نلاشا دمشا دا كدب لكن انتو سنفسحين البنكيس كن ساقال بقول ساقاشاني تطبدا ايا لديلي بيجي حانا لغو ديلي غاريجي سادح برتميسا مغالا دا Los Angeles ويليبا أسيغو سوغايو انتي عغار كنقونيسا سما فلاها مركبو حاسو اق استاغي غاري مدو احان كاسو أفرت نع وغفوري حبادو كور كيسان ميل فيو كوميسا لافي ألبوم كيسا وحالا سو ديغي سوقا مركي او نمت كدب داد بدن نو حاق دي سردي من ألبوم كيسا سوق سو ديغايا لكن مد اي اسان اوغين ألبوم كيسا وو دوبناي ديبا داد كشكي وحاسي جيلي ألبوم كمغعيسا كاسو اهاي Life After Death Tupac wuxuu ahay fanaaniinta ugu caansan waqtigiisa heesihiisana ilaa iyo maanta waa la dhageystaa waayo heesihiisa Tupac waxay ahaayeen heeso macna ku duugan iyo heeso ku dhiirigelinayo iyo heeso ku sheegaya nolosha wajiga madow ee leedahay iyo wajiga cad ee leedahay taasna waxa fahmi karo kali qofkii dhageysan jiray heesaha Tupac ama dhageysta maanta shakhsi ahaan tii aniga hadii aan ka hadlo heesaha Tupac ilaa maanta waan dhageystaa waana jeclahay heesihiisa kala duwan Tupac wuxuu ka soo horjeeday cunsuriyadda lagu cunsuriyeenay dadka madawga ee ku nool Mareykanka iyo cunsuriyadda lagu haayo muslimiinta iyo burburka lagu sameeyay jir waagaas inta ilaa maanta lagu sameeynaa muslimiinta weliba qasatan wax lagu magacaabo ayaa jiro islamophobia dadka qabaan phobiyadaas waxay aaminsan yihiin islaamka inay wax walba qarxinayaan adduunka meel walba ay xaleenayaan laakiin Tupac uu ka soo horjeedi jiray wuxuu dhahay hal qof oo kristiyaan hadii uu wax xaleeyo diintiisa ma xamilaysa mas'uuliyadeeda ee qofka ayaa mas'uuliyadiisa xamilaya laakiin Tupac taas ma aha sababta lagu dilay ee sababta taas way ka weyneyd Tupac masuuliyad ayuu dhihi jiray mar walba waa sheeyaa diin afkaarta ay soo gudbinayaan waa afkaar xun dhalinyartana aad iyo aad ayuu uga wacyi geli jiray dhowr mar ayay isku dayeen inay ku qanciyaan inuu ku soo biiro masuuliyadda لكن Tupac wuxuu ahaayeen in aad iyo aad u adag mar walbana uu ka diidi jiray mar walbana wuxuu dhihi jiray nafsadeeda kama gadaayo sheydaanka mar walbo dadka ayuu ka wacyi geli jiray Tupac heesiisana wuxuu ku sheegi jiray in ay yihiin dad shaadiin ahan oo ay rabaan fikrad sheydaannimo ee maskaxdeena ku abuuraan mas'uuliyadda markay arkeen inaysan qancin karin Tupac isla markiina ay aamusi karin waxay go'aan ku qaateen inay aamusiyaan kun sagaal boqol sagaashan iyo lixda magaalada Las Vegas Tupac asigoo ku jiro gaarigiisa ayaa gaari kale agtiisa soo istaagay wuxuuna sugayay samafala intay cagaarka noqonayso si uu u muudo laakiin muusan ogeyn Tupac maalintaas inuu dhimanayo gaariga ku xiga gaarigiisa ayaa isla markiiba xabado ku soo furay isla markiina meeshiisa ayuu ku dhintay hal mid ayaa rabaa inay ogaadaan Tupac way dileen laakiin fankiisa iyo waxyaabihii uu rabay inuu noo soo gaarsiiyo jiilkeena cusub maysan awoodin
إني كنسلان هذا توبك جعشي هوس كوميتي وسخر XXX تنتاسيوم ويل كان آدي أدا يلي سوي دي قابك وقل إمتئنا نيشر حق إنت بالكوميت يدينا وحي إحيد إنا قصوا حد لو تنتاسيوم فيديو كان قصيدي سا طيب أيان إذن كايتا تابان عيا لكن قصيدي سوء نميستر هدي أدربين فيديو وعصب وإذن سوء قرايا خوص كوميتي يسوء قرا تنتاسيوم يران تيسا موسن هلي نول آدي آد أفعان وحو سوكرا آبال آن وايو آبيه سمروال بحبسيق أيو كجور جيري هويدي سنة أسيقا سيئ أسيسو لقمد أو عونو درتيسا أي مروال بأسو شقي جيرتي أسيقنا هوبكا يدروغد أيو قدي جيري دور جير أيو نحبسيق قلي مر مررك كميت أهان حتى نين أيو مدي قليي كاسو غراع أيو هويدي سا تنتاسيو موهبت عجيب أهان أيو لهاي كاسو أهان فنك رابكا آدي آد أيو أجعلاي تبك تنتاسيو مركي أو بلاوينا dadkii oo dhan waxay dhahday wow inkaan intoo ki imaaday adi intee ku jirtay markiba duf aan oo noqday markii oo bilaabay raabka faysiisa ay qarxeena noloshiisa uu bedeliyay wuxuuna go'aan ku qaatay in uu caawiyo ilmaha agoomanka ama ilmaha aabalaanta si aysan u soo marin nolol noloshiisa kale oo ay u arkin rafaadka dhowr jeerna xabsiga ay u gelin عربت أيها هر أقوم مهماهذي احذر من عدوك مرة ومن صاحبك ألف مرة أبو جاجا هل مر إسك إلالي لكن صاحبك كونجر إسك إلالي مت كمدة هن أصحابتي سأي آدي آد قدام عي هنتذ أوه استتنتاسيوم قلبي جيس وجوده هني حاسب نمي قبيس نمي أيه كجرتي موسى جعلنا هر مرك أو جار تنتاسيوم وحان سوء أديك سدي رج تنتاسيوم ديلان سيدي تومنك بشا جون لابد كن تبني سيديتا أذيركيس أيوه وطي سيئو أسوغة موتو لكن وحو أركي إن رق أي دابا سعودان دوكان كانو وكبح دوكان كالا أيوهنا قالي وحونا أركي سلا رق إيني دابا سعودان وحونا داري مي تنتاسيوم إن نولوشيس أي حالس كجرتو waayo dadka ka daba socona ama dirto meesho ka baxay mid ka saddexad markuu arkay inay kasoo daba gal rabaan ugaa ayuu furay gaarigiisa ayuu galay adeerkiisa markii uu arkay ragga inay bastoolada ku qabteen tentasium ugaa ayuu furay ugu day tentasium kiliisa ayuu meesho ku dhaafay oo ay xabadaha ku fureen markaas kadib ay boorsada lacagta ka qaateen tentasiumna isla markii muusan dhiman 10 daqiiqo markii kasoo wareegatay ayaan in arkay tentasium uu dhigay gaarigiisa ku dhex dhigay isla markiina ambulance ka iyo booliska ayuu u wacay nasiib xumo intuusan isbitaalka gaarin ayuu dhimtay albumkiisa duubnay ayaa hooyadiisa soo dhigtay tentasium markii uu dhimtay kadib waxayna dhahday wiilkayga xasuustiisa waayay waxaan rabaa dadka oo dhan in ay soo xasuustaan wiilkayga hormarkiisana cid jooji karta malaha xataa hadii uu dhintay michael jackson yaa ka siinin michael jackson michael jackson waxaa zaa'id u kasaayeen dadkii dhashay 90-yada michael jackson waa fanaan aadi aad caan u ahan waqtigiisana jamhuur aadi aad u badan ayuu lahaa jiray adduunka meel walbana xaflada ayuu ku sameyn jiray waxaa xasuustaa mararka qaarkood waxyaabaha oo sameynayay marka isku day inaan ku dayado dhulka la geli jiray michael jackson ma aheen fanaaniinta kale oo kale waayo michael jackson maasuuniyadda ayuu saxiix la saxiixday laakiin muddo kadib michael jackson wuxuu arkay maasuuniyadda inay xun tahay wuxuu go'aan ka qaatay inuu maasuuniyadda ka baxo markii uu bartay diinta islaamka wuxuuna aaday dubai si uu u barto diinta islaamka mar walbana walaalkiisa ayaa ku waani jiray si uu u barto diinta islaamka waayo walaalkiisa naftirkiisa ayaa ahaa muslim michael wuxuu bilaabay in uu heesihiisa ku sheego dhibaatooyinka ee maasuuniyadda ku heeso hala yaab in yasana muwaay laakiin markiba waa loo digay waxaana la dhahay iska jir dambe hadii aad arimaha soo qaado si life ahaan ahan ayuu banaa kugu soo baxay Michael Jackson wuxuuna sheegay in maasuuniyadda dib ay ku heysan noloshiisa halis ay ku jirto mar walbana loo handadaayo oona ku qanacsan in ku jirista maasuuniyadda oona rabo inuu ka baxo galana diinta islaamka maasuuniyaddana go'aan ayay qaadatay in ay aamusiiso Michael Jackson toosan muslimiin sir walba oo iyaga ka ogyahay banaanka u soo bixinay waayo waxay ogyihiin hadii uu islaamo oo ay fasaxaan caadi iskaaga dhaafaan in wax walba uu sheegayo oona la ceebo waayo Michael Jackson waxaa laga soo adeejiyay dhakhtarkiisa qaaska ah dhakhtarka sida uu sheegay waxaa loogu handaday in gabadhiisa yar iyo wiilkiisa iyo waliba hooyadiisa iyo aabihiisa hadii uu Michael Jackson cirbada sunta ku diri waayo dhakhtarkii uu yeelay inuu Michael Jackson cirbada ku duro iskaaga durma ahaan inaa sugtaa Michael markii uu xanuunsado oo cirbad u baahdo waqti ayaa ka soo wareegtay Michaelna uu xanuunsaday dhakhtarkiisa ayaa loo wacay cirbadi sunta ahayd ayuuna ku duray sidii ayuuna ku dhintay boqorka Bobka Michael Jackson Jimmy Woodrow waa fanaanka kali oo aan qisada dhimashadiisa tafaasiil aad iyo aad u weyn ka waayay aad iyo aad ayaan u baarirun ahaantii laakiin tafaasiil aad iyo aad u badan waa waayay Jimmy wuxuu ahay fanaan rapper ahaan wuxuuna aad iyo aad u bedeliyay
qaabka heesaha raabka ee new schoolka wuxuuna geeyay another level wuxuuna ku soo caanbaxay manasada world star hadii raabka aad dhageysid dabcan waa ka sii rappers-ka kala sidii ay cadaw u qabaan ayuu Jimmy-na cadaw u qabiyaa 2018 Jimmy asiga iyo saaxiibkiisa oo gaarigooda ku jiraan iskana baashaalay ayaa rasaas lagu furay taasoo sababtay in oo Jimmy dhinto saaxiibkiisana dhaawac aad iyo aad u gaaro Crime scene looked like late Monday night on Wiley Avenue. Two bullet holes pierced the driver's side window of this white Mazda SUV. Police say that shooter hit Wapo and another man from close range. Wapo died as soon as he got to the hospital, and the other victim is in stable condition. dadu haajiran haday screen-ka ka arkaan iska ka nacaay sabab la'aan ku nacaay mana ogid sababtu ku nacaay bi dad noocaas ayaa jiro hadii video-gan intaan aad ku soo gaartay aadi aad ayaad ugu mahadsantahay daawashadaada run ahaantii video-gan qoristiisa kali ayaa iga qaadatay talaba maalin waxaana warqad soo ma jeedin video-gan ayaa ku diyaarinaya waadi لايك نسار سو كونتنتي علمي غا او فافو انا عان او نخدو اه واي فهمي ساسا كهربا